taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka magaalada Kismaayo kaafi jaamaca afcadde oo warbaahinta la hadlay ayaa cabasho xoogan ka muujiyay burburka soo gaaray wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee gaadiidka ee mudooyinka ugu dambeeyay ku soo badanayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose waxaana uu sidoo kale taliyaha ka hadlay gaadiidka taariikhda la'aanta ee sida sharci darrada ku maraya wadooyinka magaalada Kismaayo kuwaas oo uu sheegay in inta badan shilalka ay geystaan aysan jirin meel loo raaco maadaama aysan lahayn taariikhda lagu kala garto gaadiidka waxaan taaganahay xafiiska taraafikada degmada Kismaayo hortiisa waxaan insha allah maasha allah ka cabanaynaa wadooyinka oo baabuurta aad moodid inay xadka ka soo baxeen aad uga bateen oo idinka saxaafadda hadda markaad ii soo socoteen waad arkayseen wadooyinku way goonaayeen hal wada oo bannaan ma leh magaalada Kismaayo hadday luuq tahay hadday jidcad aad bay dhibaato noogu hayaan waxay ku darsadaan iyagoon taariikha lahayn iyagoon darawal fiican lahayn waa mas-uul darro badan baa ka jirta laakiin inta badan annagu meeshan ku aragnaba waan ku qabannaa kii qaldanba waan ka riixnaa wadada se magaalada oo xagga gaadiidka iyo wadooyinka maasha allah annagu qaybta wasaaradda amniga nahay kanaa gar daran kanaa qaldan baan ku kala celcelinaa gaadiidka saa u soo kordhaya wuxuu u baahan yahay ciddii ka cadaalad samayn lahayd ciddii tayayn bay u baahan tahay tayayn bay u baahan tahay maasha allah awoodda ciidamada iyo dhammaan waa xagga amnigu waa okay laakiin culays aanan xajin karayn baa na saaran awr walibana xamulkii buu qaadaa waxaad moodaa hadda tayadayada iyo inaanay aysan awoodi karin gaadiidka iyo horumarka magaalada ka socda waxaad moodaa inay celceliskayagii ka soo tallaabsatay taliyaha nabadgelyada wadooyinka magaalada Kismaayo kaafi jaamaca ayaa fariin u diray shacabka magaalada Kismaayo waxaana uu shacabka ku booriyay inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka magaalada Kismaayo oo xilligan uu burbur xoogan ka muuqdo isagoona sidoo kale fariin u diray mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ee ay khusayso arrimaha dhinaca wadooyinka ee magaalada Kismaayo dadka ku dhaqan Kismaayo waxaan ugu baaqayaa maasha allah waxaan haysanaa waxaan cidna heli karno wadooyin keenno uma baahna buur la jabiyo dhagax guri walba hortiisa inuu ku tala galo inta kalena inay kaalmayso in laami wada samaysanaan ku talinayaa maasha allah waxaan rabnaa insha allah maasha allah wasaaraddii howlaha guud iyo ciddii wadooyinka iyo dhammaan dadka reer Jubbaland dhammaanteen intaan isku tashanno inaan wax ka bedelo insha allah waxaa noogu darayn dokumentiga gaadiidka oo isna u baahan in la iswaafajiyo oo gaadiidkii dekedda iyo dalka imanaya iyo ka dibadda kaga imanaya naga imanaya gobollada kale iyo dowladaha kale ilaa hadda weli waa maasha allah waxaan ku haynaa uun si uun ilaah weyn raalli ka yahay oo deganaanshaan ku kala wadnaa waxaan u baahannahay mudooyinka ugu dambeysay ayaa waxaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose ku soo badanayay noocyada kala duwan ee gaadiidka iyadoo markaad eegto wadooyinka waaweyn ee magaalada laga dareemayo mashquul aad u xoogan oo ay sameynayaan gaadiidka taasoo inta badan dadku aysan awoodin in ay isaga gudbaan dhinacyada kala duwan ee wadooyinka Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga caalamiga ee Saab magaalada Kismaayo